tan iyo markii dadweynaha reer burco ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco waxaa jiray khilaaf ka dhex qarxay xildhibaanada kaasi oo u kala jabiyey laba garab waxaana bilihii u dambeeyey dibadda u soo baxay khilaafkaasi oo u dhexeeyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco oo isku khilaafay hantida ka dhexaysa ummadda oo middo midka kale ku eedeynayo in uu lunsanayo hantida ka dhexaysa ummadda xildhibaan siciid axmed raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco ayaa telefishinka ariel wax ka weydiiyey khilaafka ka dhex taagan golaha deegaanka ee degmada burco oo intooda badan xildhibaanadu ay kasoo horjeedaan maayirka degmada burco waxa weeye khilaafka golaha deegaanka degmada burco ka jira waxa weeye khilaaf sharci khilaafkaasoo ah dastuuri hawshiina loo igmaday inaanu ku ilaalino maamulkayaga guddida fulinta inaanu ku ilaalino kuna dabagalo sharci dejin baan nahay xeerarka aanu dejinno iyo mashaariicda aanu ansixino inay si habsamiyi u fuleen inaan u fulin hore waxaan u sheegnay inuu jiro masuq maasuq baahsan maamul xuno ballaaran weliba ay dayacantay xilligii kala guurka ahaa howl maalmeedkiina loo igmaday fulinteedu way kooban tahay hadday dhulkii danta guud tahay sida loo maamulay hadday tahay kor uqaadidii bilicda iyo fayodhowrka magaalada intaba gaabis badan baa jira marka waxaanu ka warsugaynaa xukuumaddan cusub sida ay noo taageerto ee golaha ula shaqeyso waxna noola qabato run ahaantii dhulka adinta guud waxyaabaha badan aynu dhaliilayna ku dhaliilayna maamulka degmada in sifo sharci daraa loo maamulay meelo badan aan munaasib ahaynna la bixiyey marka arrintii way taagan tahay gacantaana lagu haya sidii wax looga qaban lahaa in badanna waanu ka hadlo way soo hortaagnay ninkii tuuga iyo ninkii khaayina iyo ninkii dibu socdaba waqtigii taariikhda ayaa sheegi doonta arrintaa bara saabka annagu lama qabno xildhibaanna ku xadgudbi mayno waxaanu geyin ku sheegi mayno goluhu waa 12 xubnood inta badan kalfadhi lama qabto waxaana intaa looga cararayaa in laga doodo oo qodobka sharciga wax laysu sheego nin taageera iyo nin aan taageerinba waxa weeye waajibaadkii dastuuriga ah wixii ka khaldan goluhu u siman yihiin inay aragti ay kaga midoobaan sidoo kale waxa uu xildhibaanku fariin u diray wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha mujaahid maxamed kaahin axmed maanta waxaan halkan sidoo kale soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed annagoo u sheegayna in degmada burco uu dayac fara badan ka jiray in badanna aanu ka hadlaynay oo aanu kala aragti iyo kala fikir ku ahayn maanta waxay maraysaa in lays hortaago howlihii samafalka ee la siinayay dadkii abaaraha ay xoolihii ka baxeen ee ceeloobay ee soo galay deegaanka xarumaha barakacayaasha in layska hor istaagay howlihii samafalka ay u waday hay-adda bisha cas iyadoo looga faa'iidaysanayn in lana siyaasadeeyay arrimo siyaasadeed khilaafkani ka dhex taagan golaha deegaanka ee degmada burco ayaa bilaabmay tan iyo markii ay doorteen bulshada reer burco cabdilaahi xudayfi ariel tv burco